faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xire ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin agagaarka buundada weyn ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, iyadoona inta uu socday dagaalka la maqlayay dhawaaqa hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, inkastoo aysan faahfaahin dheeraad ah ka bixin in weerarka ka dhacay degmada Afgooye. Dhanka kale, Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegteen in hub culus ay la beegsadeen xirada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin agagaarka buundada weyn ee Afgooye, isla markaana uu ka dhacay iska horimaad labada dhinac dhex maray. Lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka iyo dagaalka xalay ka dhacay degmada Afgooye, waxaana saaka degan halka uu dagaalka ka dhacay. Degmada Afgooye ayaa dhowr jeer oo hore Al-Shabaab waxa ay ka geysteen weerarro kala duwan, kuwaasi oo khasaarooyin kala duwan ka dhashay. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 afargees. Tayo waa Telesom.